marka xigeen waxaan mahadnaq gaar u jeedinayaa madaxweyne muuse biixi cabdi madaxweynaha somaaliland iyo mas-uuliyiinta kale iyo golihiisa wasiirada ee nagu marti qaaday inaan badno xafladan iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin sidaad la socotaan iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya ethoobiya iyo somaaliland ma aha mid maanta bilowday waa mid soo jireena oo ka horreeyay xitaa xukuumadihii ku dambeeyay jiray dalka ethoobiya guud ahaan laba shacabba aada isugu baahan xukuumadda dowladda deegaanka soomaaliduna si gaar ay tahay mid xiriir gaara ula siile somaaliya waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa waxaanu rajaynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku himi doona marka jidkan uu dhammaado oo sii xoogaysan doona marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan halkan ka bilowday intii ku saabsanayd jidkan iyo ahmiyadda uu leeyahay khudbadihii iga horreeyay baa lagu sheegay waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan wax ka idhaahdo siyaasadda deegaanka soomaalida ee ku aadan somaaliland taasoo ah mid ah walaaltinimo mid ah jacayl mid ah maaragtay wadaqabsi iyadoo muddadii 7 bilood ah inta xukuumadda cusub ee deegaanka ay jirtay runtii wax weyn ay kasoo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka xuduuddii dadka lagu dhibayay la joojiyey dadku si xor isu dhexgalo waxaanse rajaynaynaa in isdhexgalkaasi uu noqdo mid intaa kasii ballaadha oo shacabka somaaliland iyo shacabka deegaanka soomaalidu ay noqdaan kuwa aada iyo aada isu dhexgala dhinaca dhaqaalaha dhinaca bulshada dhinaca dhaqanka waxyaala fara badan oo aan ka faa'iidaysan karno somaaliland baa jira somaaliland waa weyga soomaaliga iyo dhaqanka soomaaliga annaga dhankanaguna waxa weeye dhanka ururinta taariikhaha iyo waxyaala badan oo kala dhiman baa jira oon uga baahannahay somaaliland dhinaca kale suuqa ugu ballaaran ay somaaliland leedahay waa deegaanka soomaalida waa shacabka deegaanka soomaalida marka waxaan diyaar u nahay inaan ganacsatada soomaaliland casuuno soo dhoweyno ay maal gashadaan deegaankanaga iyadoo weliba wax walba u fududaynaya hawshaas aan samayn doono haddii aad leedahay inkasta oo siyaasiyan laba meelooda kala duwan aan nahay waxaan aada iyo aad haddana usoo dhoweyn doonaa ganacsatada soomaaliland oo weliba aanaan u arki doonin dad ajnabiya u arki doonno dad waddankoodii jooga wax walba tanaasulaad iyo soo dhoweyn iyo concessions iyo incentivena waa loo abuurin doonaa haddii aad leedahay waxaa kale oon xidhiirka somaaliland iyo deegaanka soomaalida iyo dalka guud ahaan dalka ethoobiya wadaxaad u ah iskaashiga dhinaca ammaanka iyo muxuu ahaa in la iscaawiyo oo laga hortago waxyaalaha halista ku ah deganaanshaha deegaanka guud ee geeska africa arrimahaas oo runtii somaaliland ilaa iyo hadda kaalin aada iyo aad u ballaaran ka qaadatay aadna aan ugu bogaadinayno uguna mahadnaqayno kaalintaa inay sii wadaan aan ka codsanayno waxaan rajaynayaa in fursaddan munaasabadda maanta ay noqoto mid kumanaan dhallinyaro ah kumanaan hoyooyina kumanaan ganacsataa u furi doonta nolol cusub oo wanaagsan sidaad la socotaan jidka ilaa iyo wajaa laga ballaamo jijiga ilaa sababa jidka waa dhisan yahay marka jidkan kale la dhisana waxaa sahlanaan doonta isdhexgalka dadka iyo socodka waxaan kaloo aad ugu baryahan ugu boodinaa dadka jooga deegaanka soomaalida inay dalxiis u yimaadaan somaaliland ilaa iyo berbera tagaan badda tagaan ilaahay aa ka dhigo jidkaas mid inoo fura weji cusub oo walaaltinimo iyo isdhexgal waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu